xildhibaan axmed maxamed diriyan nacnaco ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada somalilan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyay islamaraan taanoo ku baaqay intaliyaha ciidamada qaranka somalilan jenaraal nuux ismaaciil taani maxkamad lasoo taagsagoo ku tilmaamay inaanay ciidamadu helin saanadii ay xaqa u lahaayeen islamar ahaantaan aanay ku filnayn gunnada ay ka qaataan qaranka. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in xukuumaddu lowday la tacaalida xaaladda caafimaad ee soo wajahday mid ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka ee fadhigeedu yahay deegaanka Tukara, kaasoo xaalad caafimaad u jifa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo sheegay xildhibaanku in jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu ka gaabsaday inuu wax u qabto sarkaalkaasi. Xildhibaan nacnaco hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda Soomaalilan ugu baaqay inay indho dheeraada u yeelato saraakiisha fadhigeedu yahay deegaan xuduudeedka Tukara, islamar ahaantaana ciidankaasi loo kordhiyo gunnada ay ka qaataan qaranka. War naxdin aad iyo aad leh, xali ilaah ba ugu weynaana saxan. Markaan askarigii maqlay hadalkiisii ee 27 sano halkaa ciidanka ahaa ee Tukaraq raggii ugu qabsay uu ahaa raggii ugu horreeyey ee halkaa maanta keliya ku fadhiisanayaan ee taliye aan u iman ee cidi u iman oo madaxweyne aanu ka warhayn, waxa weeyaan waa qalad baan leenaa, waa qalad askartiin waxaan leenaa, waa leeninka ilaah baan ka jaay siin doona. Marka waxaan leenaa intii weyn la xaakimaa taliyaha qaranka weyn la xaakimaa oo maxkamadda soo joojiya, markaas maan ka samaraynaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dem military baan ahaan jiray, hadduu ahaan jiray miyuu dadka u naxariisto? Ma laa yarxam, laa yarxam. Waxaan leenahay dadka haloo naxariisto oo weliba askarta haloo naxariisto, meesha inay laalayay aynu fiijigaantooda iyo aynu ku jiifno habeen baa lasoo gelilahaa. Nin waliba intuu lacag qaataa buu seexdaa, yayna iyakuna dhaxantaasi jooga. Haddii ka xanuunsanaya aynu kicin kari weyno, maxay inoo faa'iidaa? Markaa waxaan leeyahay waa in ninkaa la xaakimaa. Cabdirasaaq Cabdisalaam, telefishinka Gobolnimo, magaalada Hargeysa.